السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو عنا ونعكسن دعوة ديال كسر دواء ذا برنامج كان وكم ذا برنامج جديد تحناها إنها كسب سنة الرماه دور شوينك يدورك مركزي بلشة الرئيس كل يهين فنانتا دور شدة ذلك برنامج كان سجارة وحنوي جدنا فنانتا دور شدة دورك كل يهين هوانك dhalinyarada odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka barnaamijkan waxaan naga qayb galaya oo aan uga mahadcelinayaa martideenana kamida Yusuf Ahmed Nuur oo matalaya odayaasha dhaqanka Abdulqadir Maxamed Sheekh Nuur oo kamida dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale Raxma Cali Nuur oo iyaduna qayb ka ah ururada haweenka Soomaaliyeed waxana barnaamijkan muddo uu socdo aan ku eegi doonaa intaas dhamaantiin soo dhawaada marka hore waxaan ku bilaabaya nabadoonka oo aan ugu horeyn weydiinayo nabado Yusuf soo dhawow door intee leeg bay odayaasha dhaqanka ku leeyihiin hufnaanta doorashada bismillaahir rahmaanir rahiim odayaalka dhaqanka doorka ay ku leeyihiin doorashooyinka waa doorka ugu horeeyo door aad ugu sareeyo ku leeyihiin la'aantoodana ma dhaqaaqi karo muhiimaddana waa odayaalka doorasho la'aantoodana wax suurtagalaya ma jirto waayo odayaalku waxay isugu keenayaan markay wada hadlaan dhexdooda ayay dhalinyaradu waxay kala soo baxayaan ama markaasi la tashanayaan hooyooyinka waxay sameynayaan intii muhiimadda ah oo taas oo ah doorashada maxay tahay doorashadu yaa la sal dooranaya xaggees u socotaa wax la dooranayo maxay yihiin sidaas darteed markay doorashada ee bilaabanaysa waxaa la isugu yeeraa dhalinyarada waxgaradka ah aqoonyahanada ah gabdho iyo wiilal hooyooyin aabbayaal ayaa la falanqeeyaa waa laga wada tashtaa waa laga wada hadlaa waxa ka soo baxa iyo hamiga la leeyahay ee markaasi doorashada ku saabsan tahay waa in laga hadlaa sida hadda doorashooyinka maamul goboleedyada tan gobolka Banaadir sidoo kale sida hay'ad ay u socdaan iyo nidaamka ay u socdaan hadday aan wada tashi aan la sameyn hooyooyinka dhalinyarada waxgaradka siyaasiyiinta doorashada hore u socon mayso weligeed wuxuu ku imaanayaa isqabqabsi isqabqabsi ayuu ku imaanayaa laakiin haddii laga wada hadlo dhalinyaro waayeel siyaasiyiin waxgarad aqoonyahaan waxay fududaynaysaa hooshii ayay fududaynaysaa ee doorashada ahayd iyo waxa la dooranayo way waa maasantahay waa kugu soo laaban doonaa nabado Yusuf aad baad u maasantahay waxaan rabaa inaan siiyo Abdulqadir Maxamed Sheekh Nuur oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed Abdulqadir soo dhawow door intee le'eg bay dhalinyaradu ku leeyihiin hufnaanta doorashada okay bismillaah thumma salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-yada kulli kala galma magacooda ma kala garanayo micnaha Janiska inuu siiyay inaan hadba kulli fikirkeena soo jeedino aad aad idinkaaga mahadcelinayaa mahadcelin kadib horta sideedaba bulsho waxay ku dhisan tahay horta xoog hadda la dhaho waa dhalinyaro caqli hadda la dhaan waa odayo oday iyo dhalinyarana ma kala maarmaan sidoodaba marka loo fiiriyo marka dhalinyaro dhalinyarada ninka dhalinyarka wuxuu u baahan yahay caqli hago u baahan yahay macnaha caqligaana wuxuu kaga baahan yahay dadka cuqaasha ka weyn hadba kaliya maanta marka la dhaho doorashada dhalinyarta waxa macnaha muhiim inay door aad u weyn muhiim ka yeeshaan ilaa aad ka soo qaad foodadan hadda jirto dalka isqabqabsi kuraas in la boobo asal aan ahaan fikirkayga waxaan isdhihi karaa odayaal asal u ah ilaa fiiri waxaan dhalinyarta hadda fiiri dadka hore jiray dadka hadda jiraan marka loo fiiriyo odayaasha marka loo fiiriyo micnaha waxa ku programsan kaliya wuxuu yahay qabiilaysi qof walbo qofku ka awood weyn yahay inoo boobo marka doorashada naftigeeda aan micnaha waxaan micnaha cilad ka jeedin lahaa doorasho sideedaba waxa loo baahan yahay doorasho in loo dhan yahay dhalinyaro inay ka qayb qaadato haween inay ka qayb qaataan si marka loo fiiriyana marka la fiirinayo doorashada sideedaba Soomaaliya marka loo fiiriyo odayaal kaliya bisaa saameyn ku leh ninka dhalinyarada afkiisa doo furto ama hadduu rabo maanta hadduu dhaho bal meeshaan niyow bal doorkaaga ka muuji ama hadbu kulli wax qabadkaaga dalkaaga wax u tar marka uu rabo inuu isdhahabo odayaa hortaagan waxaana wuxuunu ku hortaagan yahay mar walba odayga mar walba wixii la rabo inuu u sameeyo waajib ah ama waxaa laga yaabaa odayga qadiyad inay gasho uu dhaho bal niyow dhalinyarada lama dooranayo ilaa maanta fiiri shakhsi walba horumaro waxa ka dambeeya dadaa ka dambeeya laakiin
marka la fiirinayo qofkeenu waa qufaayil waa qof tagaayo hadba kale geerid waa loo siman yahay laakiin si qaab ahaan marka loo fiiriyo ninka odayga waxa loogu baahan yahay ninka dhallinyarada inoo dhiso ilaan macnaha mustaqbal dambuu leeyahay qofkan qofka macnaha wax walba waxa loo fiiriyaa waxaan mustaqbal leeyihiin mustaqbal dambiyaale marka anigu waxaan aaminsanaa marka dhallinyarada door muhiim inay ku leeyihiin laakiin xilligan la joogo soomaali ahaan haddaa u fiiriso xildhibaanada oo idil haddaa fiiriso dhammaantooda waxay u badan yihiin dad waye dad waxay u badan yihiin oo da'ay u badan yihiin dhallinyartiina door kuma lahan dhallinyarta doorkooda maqan waxaan ugu baaqayaa shaqsi walbo waxaan ugu baaqayaa shaqsi walbo waaye cabdiqaadir baaq uu ii dambeyn doonaa waan ku siinayaa marka doorka dhallinyaradu ay leeyihiin muxuu yahay intuu gaarsiisaya marka wallaahi hadba adi ahaantaada waa qiyaasi kartaa hadba adi ahaan waa qiyaasi kartaa maanta hadaa loo hadda fiiri ka soo qaad dadkana wareysanayo yihiin dadka wareysiga bixin macnaa naga qaadayo waa dhallinyaro maanta meeshaa doonto tag maanta haddaa dadka macnaha gabaarida shaqsi walbo maanta wax walba markaa u fiiriso oo maanta dalka u baahan yahay dalkan intaan wax soo gaarsiiyo waa dhallinyaradii dadkii waayeesha macnaha waa dadkii ku dambeeyey qabiilnimadii odayaashan waxay cilladu ku leeyihiin waxay tahay dhallinyarta inay oga sheekaani inay dhahaan oo kale hebel iyo hebel ama qabiilka iyo qabiilka colaad taraan naga dhexeyso dadkaas dadkaasay baabiyeen waaye waa maadsanta waa ku soo laabana waxaan siinayaa raxme cali nuur oo ururada haweenka matalaysa raxme soo dhowow iga waran doorka haweenku ay ku leeyihiin doorashada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu door weynay ku leeyihiin haweenka waxa waaye haween hore ah oo usoo halgamay yacnii dadaal weynay ka muujiyeen hoosheena yacnii inaa waxaan laysku qabsadana yacnii qof wuxuu soo dhacsaday oo soo qabsaday in oo qof kaleenta oo ka xoogo yacnii maba loo baahnabo waxaan wax hore loogu soo halgami waaye halgankan waa layskaga horeeya waa layskaga dambeeyaa leanno qof walba wixiisa in loo daayo aa habboon ma fahantay habeenkan yacnii wax oo la siisan kara ma laha waa hooyo oo hooyada adduunka ma fahantay hooyo la-aanteeda wax maba hagaagaanbo wax ma kala socdaanbo marka dhallinyarta iyo habeenka iyo duqooshinku way isku wada baahan yihiin wax walbana waxaa wanaagsan in laysku afgarto waaya marka hadda ma muuqataa in haweenku door ay leeyihiin oo hadda haa rajadaas waa leenahay maxaa dhacay habeen walba yacni inay doorkeeda ka cayaarto doorkeeda ay ka boodo ay shaqaysato ay wax soo saarato way u baahan tahay ma fahantay raggii kaligoodta inay socdaan macnaha wax wanaagsan ma ahan ragga markay socdaan habeenkan inay daba socdaan ee biyi ka daba qaadaan waa loo baahan yahay ninka ragga markoo inta ka dhaqaaqo hooyada inay guriga ka shaqaysaa loo baahan yahay maaho ilmihii caruurtii wixii oo dhan ay kala hagto marka leanno wax dhan way isdaba yaalaan an wax qof keligiis oo wax hagaajin kara ma lahan waya waa maadsan tahay waa ku soo laabanayaa nabadoonka ku laabanaya yuusuf waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo markaad eegto hadda sida doorashadu ay ku bilaabatay inkastoo weli doorashooyinka meelaha qaar xildhibaanada ay dhiman yihiin aqalka saraa lasoo doortay xildhibaanada qaar waa la doortay qaarkood way dhammaadeen deegaanada maamul goboleedyada sida soomaaliland oo kale waxaad iga warantaa bal door intee la eg bay nabadoonnada ama odayaasha dhaqanku ay ku lahaayeen doorashooyinkii dhacay iyo kuwa hadda broseskooda u socda intaba run ahaantii doorashooyinka hadda socdo waxaad u malaynaysaa nin waliba nidaam gooni inuu ku qabsado odayaasha qaarkood waxaad moodaa inay ishaystaan oo gacmaha ishaystaan oo ma aragtaa nasiib wanaag ilaah subxaanahu watacaala uu fududeeyay laakiin dhexdooda fitnada iyo qalalaasaha ka jirana inay xakad galay runtii maanta waxaa la soo gabagabeeyey shalay saan jeclaahay waxaa la soo gabagabeeyey tii soomaalilan oo 46 kursi ahayd waqooyi galbeed 46 kursi ayaa la soo gabagabeeyey tii waxaa la soo gabagabeeyey braabaa la soo gabagabeeyey 5 kursi beelaha banaadir ahlulbeled ah ilaah la-aan waay dhaqaaqi lacdaa guddiyaa la soo saaray guddi kalaa la soo saaray waxay ku tusinaysaa meesha inuu tafshiish ka jiro in wax la boobo la rabo xilliga markuu soo dhawaada lasoo dhexgeliyo intaan waay kama dambeesna waay lagama hadli karo qorshahana la wadaa ma fahmaysaa marka taas muhiimadeeda iyo dhaliisheeda waxaa leh odayaasha banaadiri ee kuraasta laga boobaayo inay iskugu yimaadaan si cad oo waadax inay iskugu yimaadaan oo kaga hadlaan kursigooda kursi weliba qabiil baa ku fadhiyo kursi weliba waa isteysan yahay ilaan kursi qof kal loo dhici kara maleh ilaan beelaha banaadiri waa habi oo kale habi waa imise qabiil daarood waa imise qabiil
وحال اللي يا مركا حدا كرسي عن بلاه بنادريه سيد كرسي يا الكهبي والله ما قاعد معه لأنه هبي قبيل سعادة جرو هبي عيرة جرو سرورة جرو سليبانة جرو أبجالة جرو أو ويلي بكلا بحا مركي الله ساعة يو وعيس راه ترتمايا صورة قلمي يا ملارك وامايا مركا حد وحال سود نجي الرواء وهدنا اللي قاعد لنا يا ترجع إن بوما كرسي باش قال مشوه يا إكسامبل الله بقول يو لحدنا إلح خوب وحالة ترتمي سان باش إسكاشت إسكاشت ويلي بحال بحال لا بخويلة لا بحال لا بخويلة قبيلها ما فهمي سأ لأنه هاد إكسامبل يربك على كسوق قبته جواد قدوميها دورو شوي كا جابا بله بنادري وجاور بنادري بالضبط وحي سكودة يساي سيدا وراك نقصو جرا إن أضيع بوس كرسينو كملها بعيش تن خلما شو إلابق لحدن إلح إني أطر تمام وح كلها مني عبد القادر أو لني رادا كم ذا عبد القادر doorashooyinka dhacay ee natiijadooda la arkay dhalinyaradu maxay door ah ee oo ay ku lahaayeen ee ogaanta horta iyo aad uma santahay horta aan ahaan san aaminsanahay inaan ka hadlo waa muhiim horta marka loo fiiriyo horta Soomaali waxa la dhahaa jir 4.5 waxa la dhahaa jir 4.5 waxa ku qabsadaan ee wax ku wadaagaan maanta marka la rabo in shakhsi ama wax in la sameeyo ama dibad wax in loo diro 4.5 ka saal fiiriyaa أني أهان شخصية ديدا حتى أنك هادلو أني وحنا كسجدة بيلها بنادريكا مارك الله فيري بيلها معناها ومعناها قومي ذا هكلا وحلا ده هاجرو دارود هوية دقل مرفلة يدر دوت كان الله 4.5 كا مارك أو فيري سو أني أهان حتى أنك هادلو معناها بهذا دلنا يرد حتى أنو هادلو مارك الله فيري أفرت هسكلا وحنا ميسين هاي دور مهم من كل هاي أنت كاس dadkaas in door muhiim ku yeeshaan doorashadan waxa asal u ah macnaha hadbu kulli 4.5 kan lagu qabsaday dadkaas macnaha hadbu kulli waa dad oo macnaha maxaan ku magacaaba odayaashoodii waxoodii macnaha waa loo daay fargelin lagu ma sameeynin horta qofka gormo dhaqaaqi kara horta aayihiisa oo ku tashan kara wixii la hagaaji kara horta wax walba fargelin markay ku jiraan wax soconaayo ma jiro haddii ka soo qaad asal hore Soomaali Itoobiya fargelin ay ku haysay haddii Itoobiya fargelin kuma hayso laakiin marka fargelin kuma sax Soomaa fargelin kuma hayso laakiin marka loo fiiriyo beelaha banaadiriga fargelin aad weyn lagu haya dhalinyarta beelaha kale hawiye dir door muhiim ay ku qaateen anaga inaa door muhiim aanan ku yeelan waxa asal u ahaa isdhiig kara dadkan fargelintu ku haya waxaan fargelin ku hayaa isdhiig kara haddii marka loo fiiriyo beelaha banaadiriga shan kuraas ay helaan shanta kuraas qabiila ku fadhiyo qabaila ku fadhiyo ra'iisul wasaaraha marka xirka loo igminay oo macnaha kumilgaarka wuxuu ballan qaadi oo wacad ku maray sidii kuraas loogu fadhi kuraas inay u socdaan haddana san aaminsanahay beelaha banaadiriga heer waxaa la gaari kuraastooda in dib loo dhigo la joojiyo dib u dhigidana asal waxa uu foodo dhalati ilaan waxaa loo baahan yahay maanta marka aad rabto inaad bulsho hoggaan u sameyso horta hoggaankan ma yahay hoggaan ku habboon hadda maanta banaadirinka marka loo fiiriyo fiidka waxaa gudoomiye Sacdi Cali Boolay gabadha dhaho horta Sacdi Cali Boolay yay tahay background-keeda ma la fiiriyo isweydii anagu taas aanu ku fagaanay waxaan ka rabaa yacni si guud maxay tahay marka caqabada keentay in doodaas ay dhalato yay tahay cidda doorkeedu meesha uu ka maqan yahay si fiican aad u maasantay horta doorka macnaha doorka ka maqnaa wuxuu yahay ra'iisul wasaaraha doorka laga rabi kama soo istaagin bartaas ilaan ra'iisul wasaaraha beelaha banaadiriga dhaqanay leeyihiin macnaha hadbu kulli waa dad diris ah wada dhashay waa dad macnaha oo intaas soo sano dhaqan ka wada dhaxay marka waxaa laga rabaa marka asagii noo dhaha marka warbal dhaqankiina muxuu yahay hadda waxaa la dhahay 49 gambar 49 gambar wiiliga ma qashorto adiga wareysanayo afar sigaal gambar hormo maqashay afar xamar shinshin gaani asalkeeda la maqriyay sagaal waa intaas la isku dhaha afar xamar shinshin gaani way haye waxa uu soo laabanaya raxmaye dumarku ama haweenku ma qaateen doorkii ay ku lahaayeen doorashooyinka sanadkan ha in badan ay qaateen dad badan dumar badan oo hal dumar badan oo u taagan in ay horumar ay gaaraan doorashadan ay heerka gaaraana jiro doorashadan waxa hadda bilaabanaya ma aha wax hor u soo jiri jiro waaye marka laana waxa jecel yihiin adiga doorkooda in natiijo wanaagsan ay ka gaaraan mustaqbalka dhalinyarada odayaalka
wax fiican inuu ka dambeeyo wayahay marka laga soo tago haweenka tartamay ee xilibanimada ku soo baxay ama senatorada noqday haweenka kale ee bulshada reedka kamid ah ee adigu aad kamid tahay ma jiraan tala gelin laga sameeyay ee kuraasta qarkood wili ma laga sameeyay taas marka doorka waa maqan yahay haa doorka soo maqan yahay wili nin wax nool imaade malaha laakiin markii oo sidaan oo kale nala waco in shir ay jiraan ama waxyaabahan laga doodaayo waa nala soo waca waa nala wargeliya haa way ma san tahay ee gabagabadii barnaamijka ayaan daawadayaal isla mareyna ee waxaan rabaa inaan min hal su'aal ku soo gabagabeeyo martida ila joogta ee barnaamijkan waa barnaamij aad kala socotaan telefishin kala duwan waxaan markaasii uu ku saabsan yahay waan ku eegaynaa doorka haweenka dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin hufnaanta doorashada ka dhacaysa dalka oo qaybteed gabagaba ay tahay qaybna weli ay dhiban tahay nabado yuusuf iyo sidoo kale cabduqaadir iyo raxmo cali ayaa barnaamijkana marti iigu ah cabduqaadir gabagabadii maxaad ku talinaysaa oo aad leedahay doorashada ciladaas baa ka jirta ee halaga sax xaqiiqda hadii laga hadlayo ama xaq laga hadlayo waa wax iska iisa ah caawaba la soo dhameyn karo laba saacadood lagu soo gabagabeyn karo laakiin xaqiiqda hadii iyo xaq laga leexanayo sanooyina iska soconaysaa guddiyaala la magacaaba walxa la habeena ma ah waxtan waxaa lagu soo gabagabeynaa kursiga kan hoob laba boqol lixdan ayaa ku fadhiyo mid keliya noqon kartaa gabaraa ku fadhida wiilii gabar ha laga dhigo waa ku tartami karaan gabadha ha loo daayo sanadkan waxaa leh gabar sanadkan wiilaa leh waay dhammaadeen kursiga kaliyaa fadhiyo marka waxyaabaha haddii la fududeeyo la rabo waa la fududeyn karaa laakiin markii inaad wax aad hambeesato aad rabto waqtiga ku qaadanaysaa si aad u hambeesato xaggeed ka gashaa xaggeed kaga baxdaa xaggeed ka gashaa xaggeed kaga baxdaa shan kursi waa afartan iyo lix kursi waa taasaa dhammaata markii wax inaad hambeesa aad rabto waqti dheeray kugu qaadanaysaa ilaan dariiqii aad ugu soo gali laheedaa fog laakiin markii dambe waxa waaye haddii nidaam ee jiro ilbirqsiyaad wixii aad ku dhacsan ku hagaaji kartaa talada ugu dambeysa waxay tahay aniga aan kula talinayaa guddiga doorashooyinka ra-iisul wasaaraha ee cinta wax doora heyso inay deganaan muujiyaan allana ay ka baqaan cid ku fadhiisan doonto iyo waqtigu ku fadhin doono iyo waqtigii maaragtaa la qaadan doono rabbi subxaanah watacaala bixiyo waxaan ilaah baa bixiyo in laysku sabro soddon sanaa waddankaas halaag ku jiri dhallinyarada hadda soo bixiso in fursad la siiyo waqtiga laga dhumanin insha allahu tacaala hoosi nidaam ah oo cadaalad ee ay ku socoto wayahay cabduqaadir gabagabadi maxaa kusoo gabagabeynaysaa horta ani ahaan waxaan kusoo gabagabeynayaa tallo aan ujeedina ra-iisul wasaaraha talla aan rabo ra-iisul wasaaraha adigaan ku jeedina talladaasaa waxay tahay doorashadan inay xumaato adigaa sababu noqon karo inay samaatana intaba qofka ee ka goodo mas-uuliyaddan haya ilaan fiiri qoom walbo hogaanay leeyihiin rasuulkan wuxuu dhahay saddex meel hadday isugu maadaan hogaan ha yeeshaan hogaankana sidiisna waxaa looga baahan yahay in uu noqdo mid ummadda islaax u sameeya wanaajiya sharcigii horena ku dhaqma micnaha sharciga hore waxaan kala jeedaa shuruucda jirtay ku dhaqma marka talladaan jeedinayo waxay tahay ra-iisul wasaaraha waxaan u jeedinayaa kulley boob horta kulley wuu jira wixii la boobi karo waaba la boobay ra-iisul wasaaro ilaahay ballankii waan kugula talinaa waxaan kugula talinaa saddex mitir aa la soosgeyn doonaa shaqsi walbo xaq wuxuu u leeyahay xaqaasi inaa hadba kulley qofka xaqiisi inaa siiso marka loo fiiriyo beelaha kale bay dhammaadeen beelahan kale oo micnaha banaadiriga micnaha hadbu kulley shan kuraasay leeyihiin kuraastoodii in la siiyo hadbu kulley xalka aan isdhigi karan beelaha banaadiriga kuraastooda waa la xalin karaa ilan haddartaan beelaha banaadiriga in badan waa soo celcelisay ahmiyadda aan kala jeedaanaa waxay tahay beelaha kale dood kama taagna beel walbo kuraastay ku fariisay dibay u hanatay way qaateen marka loo fiiriyo beelaha banaadiriga kuraastoodii stiil dibaa loo dhigi xalka keliya aan isdhigi karo waa lagu xalin karaa waxay tahay ra-iisul wasaare markaa imaanaysay waxaa horey u dhahday beelaha banaadiriga sidii loogu fariyey aa lagu fariisanaa xalka keliya aan isdhigi karaan ani ahaan sidaa inaa ku dayso sida micnaha ballanqaad hore aa u samaysay ballanqaadkaasi aan isdhigi karaa xal wuu noqon karaa
dadkiina waa lagu kala badbaadin karaa ilaan qof walba kursi uu leeyahay kursigiisa in lagu ilaaliyo xaqna la dhowro intaasan kugu talinaa aniga gabagabadii raxmo maxaa ku soo gabagabeynaysaa macnaha dad isku duuba inaan noqono oo lees afgarto wax walba leesku fahmo waayahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan u mahadcelinayaa oo barnaamijkan dooda ah oo ku saabsanaa doorka dhalinyarada haweenka iyo odayaasha dhaqanka ay ku leeyihiin hufnaanta doorashada dalka igala qayb galay nabadoon yuusuf cabduqaadir iyo sidoo kale raxmo cali nuur barnaamijkan intan midkiisa xiga aan ku kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgelyo.